fanaaniinta iyo dadka caanka ah ee ku sugan waxaa jira dhibaato ka haysata dhinaca lacagaha. Waxaa jira dad u haya oo wadamo kala duwan joogo, waxaa rabaa dadkaas lacagaha u hayo iyo ayaga inaan bal xoogaa aan dhexdhexaadin u sameeyo. Bismillaahi raxmaani raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan u wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkiina xiisaha wararka family, xiisaha wararkana meel walba aad joogtaan farxad iyo caafimaad ku waara ayaad idin leedahay. Barnaamijkan waa barnaamij gaar ah, waxaana rabaa inaan halkan uga faa'iideeyo fanaaniin iyo dad badan oo caan ah oo ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya oo waayihii ugu dambeeyey isqabqabsi dhinaca dadka ayagu, maadaama gudaha waddanka Soomaaliya uusan adsensi lahayn loona ogolayn labada waddan ee kala ah Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama adsensi aysan lahayn, fanaaniinta iyo dadka caanka ah ee ku sugan waxaa jira dhibaato ka haysata dhinaca lacagaha. Waxaa jira dad u haya oo wadamo kala duwan joogo, waxaa rabaa dadkaas lacagaha u hayo iyo ayaga inaan bal xoogaa aan dhexdhexaadin u sameeyo. Halka qofka fanaanka ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya iyo meel walba uu joogaba, qof walba oo lacagta qof kale u qaabilsan yahay ayaan xal u haya maanta barnaamijkana aan ku gorfayn doonaa. Waxaa halkan igula sugan walaashay Sucaado oo ayadana ah youtuberad cusub, ayadana bal waa la sheekaysan doonaa maadaama barnaamijkan oo aan ujeedkiisa halkan ku hayo iska yara kooban yahay, si yaro koobanna rabay inaan u sheego. Bal waxaan jeclahay oo aan jeclaystay walaasheena inay igala qayb gasho halkana aan labadeennaba idinkugu wada qaraaxayna haddii allaha awooda leh uu qadaro. Sucaado soo dhow. Markasaa waxaa ku dhahay gabadhiina waaye waa iska qaran doontaan. Haye. Sucaad xaaji inta iyo insha allah lik. Afsuucin ma yidhish? Misaf ingiriis waaye. Haye. Ku soco. Lisbaran doonee kulay soo dhawaada. Markii YouTube-ka lagu cusubaa waxaa waaye xuxushoodka iyo maxaa ay sheeg hadalka iyo laakiin qof aniga dhinac fadhiyo oo aamusnaadahay waa la waayey, waayo odaygii ciyaalka xaafadda ahaa oo dhibka badnaa oo wareysiga foodada badnaa, dadka muxuu ay sheeg comedy-na uga dhiga jeclaa ayaa dhinac fadhisaa. Sucaada usoo laaban doona, waxaan rabaa inaan halkan barnaamijka aan usoo fadhiistay aan guda galo. Saaxiibyaal, waxaa jiro fanaaniinta iyo dadka caanka ah ee ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya in adsensi uusan ka shaqeynaynin oo waxa loo yaqaana country availability-ga aysan ku jirin wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, mana lahan PO box, maadaama adsensiga shuruudihiisa ay qayb ka tahay in la helo PO box. Sidaa daraaddeed Itoobiya ma garan karo, laakiin wadamada inay ka dambeeyaan wadamo dhowr sano inay dambeeyaan unbaa ogahay. Waxaa jirta marka in qofka fanaanka ah ama dadka caanka ah gudaha waddanka Soomaaliya ku sugan ama Itoobiya ku sugan jigjiga iyo meel walba ha ahaatee inay dhibaatooyin ku qabaan in aanan loo ogoleyn waxa loo yaqaana adsensiga. Marka waxay ku qasban yihiin inay Kenya ku xirtaan ama USA ku xirtaan ama wadamada Yurub ku xirtaan ama waddan aanan ahayn. Labada waddan aan soo sheegay, way jiraa wadamo kaloo yaryar oo caalamka ah, laakiin tan annaga ay noqoseysaa Soomaali ahaan waa waddankeeni Soomaaliya iyo Itoobiya fanaaniinta ku sugan. Waxaa jirta iyo dadka caanka ah, waxaa jirta marka dadka markay ku xirtaan adsensigii lacagtii ayaga ma qaabilsana oo dad kale u hayo, maadaama dad kale ay u hayaan, laakiin way arki karaan adsensigooda, way ka arki karaan lacagta soo dhacday iyo cadadeeda, way ka dhex arki karaan dhinaca adsensiga. Waxaa jira markii inta badan in qofkii uu yidhaahdo lacagtaadi ma soo qaadin, mana arkin lacagtaadi, aw fanaan meel loo aaday iyo meel loo raaco ma yaqaano. Waxaan rabaa marka dadka qaar iyadoo lacagtooda lasoo qaadin ayaa suurtagal ah inay iska dhaadhiciyaan in lacagtoodii la dhacay amaba la qayaanay. Waxaan rabaa marka waxaa jiro dadna bangiga ugu soo dhacdaa, dadna waa dadkii hore oo Western Union ayaa muxuu ay sheeg inta badan dadka cusub mooyaane dadkii hore oo dhan lacagahooda waxay ku qaataan oo loogu soo diraa Western Union. Western Union marka lagugu soo diro lacagaha oo inta badan hadda waxaan ka hadlayno dadka cusbaa markii sharcigii ugu dambeeyey ee soo baxay 2017-kii, waxaa guud ahaanba lagu kansalay Western Union in lacag lagugu soo diro. Muxuu ahaa ii sheeg
waxaa loo wareegay in qof walbo cusub wixii ka dambeeyey 2017 qof walbo ilaa 18 meelahaasba ilaa hadda Australian way shaqeysaa. Laakiin marka la yiraahdo payment methodka ad payment methodka ayaana la arkaynin muxuu ahaa Western Union in ay ku jirto muxuu ahaa listiga. Marka dadka cusub ma heli karaan, laakiin dadkii hore oo SNC-ga hore haysto active-na uu yahay, SNC-goodana uu shaqeynayo, ayuu ku saabsanyahay barnaamijkan. Marka lacagta warqadda marka lagu soo diro oo active ay noqoto, sida aan la socono, 12-ka bisha ayaa waxaa lasoo notice gareeyaa amaba qofka la tusiyaa lacagta uu qaadan doono 22-ka bisha soo socoto. 22-ka marka la gaaro lacagta SNC-ga dhinaceeda marka la yiraahdo home page-ka markaad tagtid oo dhinaca paymentiga waxaa arkaysaa lacagta aad qaadanaysid bisha soo socoto inta ay la-eg tahay. Marka 22-ka la gaarana waxaa lagu tusinayaa in lacagtaadi automatic paymentigaaga inuu active yahay, calaamada buluugta ayaa soo fuuleysa. Marka lacagtaadi lasoo diro, maadaama waddan kale lacagtaadi laga soo diray, waxaa suurtagal ah 2 beri ama 3 beri in dib u dhac uu yimaado. Dadka qaarna maalinta koowaad ayaaba loo diraa, oo dadka aniga hadda saaxiibaday ah oo kale isla maalintaas jeclaa inaan isaga fududeeyo lacagooda dhan u wada diro. Marka waxaa jira wax loo yaqaano MTCN oo ay leedahay Western Union. Si aad u ogaatid marka in lacagtaadii haddaad tahay fanaan ama haddaad tahay qof caana, si aad u ogaatid lacagtaadii in lasoo qaaday inaan lasoo qaadin, waxaad tegaysaa Google-ka, ayaa waxaad ku qoreysaa Western Union money tracking ku qoreysaa. Kadib waxaa ku soo furmi doona Western Union page-keedi saxda ahaa. Hadda waa la bedelay designkii, markii hore design kale ahaa, laakiin hadda designkii waa la bedelay. Designkan cusub waxaad ku dhufanaysaa falaarta 3 meel aad ku dhufanaysaa. Kadib waxaad ka dooranaysaa money tracking aan ka dooranaysaa. Money tracking markaa ka doorato, laba option oo ku siinaya. Track a transfer ayaa guud ahaan labadaba la isku dhahaa. Marka qayb waa I'm the sender, waxaana qofkii lacagta soo diray. Adiga marka qof lacag soo diray miyihide, lacagta adaa lagu soo diray. Maadaama lacagta lagu soo diray, waxaad jag saaranaysaa ama waa ku dhusanaysaa I'm the receiver, waxaana qofka lacagta la soo gaarsiiyey. Marka aad meeshaad tagtid, waxaad koobi soo dhahanaysaa MTCN-kaaga, kadibna waxaa best ku leedahay meesha ayada ah. Lacagta haddii la qaaday iyo haddaanan la qaadinba, halkan ayaad ku arkaysaa optionada meeshaan lagu siinayo. Meesha hoose lagugu qorayo jeega iyo tigta lagu wada saarayo, waxaa lagu leeyahay lacagtan waa la qaaday iyo lacagtan caqabad ayaa haysato. Waayo mararka qaar waxaa jiro waxaa loo yaqaana decline, oo lacagtaada decline lagu sameynayo. Tusaale ahaan, magacaaga haddii uu ku jiro Maxamed Maxamuud oo kale, waxaa suurtagal ah qolooyin waxaa jira lacagaha ku dhago oo lacagahaagii decline ay saarayaan. Decline markay saaraan, in lacagtaadii lasoo fasaxay iyo in weli lagu dhagan yahay xitaa meesha laga ogaanayo waa meeshan. Marka optionadan ayaad raacaysaa. Qaybta koowaad oo ay ku qoran tahay muxuu ahay sheeg lacagtan waa la qaaday, pick up money lagu leeyahay, inaan weli la qaadin oo loo baahan yahay sharcigaagii waxaagii inaad Western Union la tagtidna, halkan ayaa lagugu sheegay. Ma aha keliya YouTube, dad waxaa jira lacago loogu soo diray Western Union meelo kala duwan iyo siyaabo kala duwan, ayaga naftirkooda lacagtooda inay diyaar tahay, inaysan diyaar ahayn halkay ka ogaan karaan waa halkan. Marka dadka isa haysto, dadka caanka iyo dadka oo YouTuberada u haayo, si aad u ogaatid lacagtaada in lasoo qaaday iyo inaan lasoo qaadin, inay xayiran tahay, inaysan xayirnayn, caqabada haysata lacagtaada, MTCN-ka koobi soo dhaho halkan imow, waxaad ogaanaysaa xaqiiqda dhabta ah in lacagtaadi lasoo qaaday iyo inaan lasoo qaadin. Raali ahaw sharaxaada waday. Adi nafsirka waa dhegeysanaysa, faa'iideysanaysa mo? Haye. YouTuber cusub aad tahay, YouTube-ka ku cusub tahay, kusoo dhaweynayna. YouTube-kaaga maxaa ku qoran? Su'aad Xaaji qoran channel. Su'aad Xaaji Janala ku qoran. Waxaa suurtagal ah inaan magaca ka bedelo maadaama ayada leh magaca ay sameysatay ninkii korontaha. Waxaa suurtagal Su'aad Xaajiga inuu ka gadnayn oo magac kale ugu bedelo waa suurtagal. Linkiga halkana idin soo dhigi doona haddii Allah u dalo uu qadaro. Maxaa kugu kalifay inaad noqoto youtuber? Walaahi waa iska jeclahay inaan caan noqdo,
oo maxaa ku dhahay dadka youtuberada Soomaaliyeed ka mid noqdo ina ka mid noqdo jecelaa laakiin siyaabo gaar ah wax ku dano aad u qiimo zaid ama jirin ina magac yeelatid oo magac ka sameysatid waxaa jirtu wax la yiraahdo khibrad ama waa aragnimo ku timaado ama tababar iyo aqooneed iyo xirfad intee ah dhinacyo xirfadaada naga jirtaa oo aad u soo bandhigaysaa bulshada xirfadeyda waxaa waaye makeup artist waa waare aw makeup kii oo la marsana ani makeup waa ka qayli lii qale ma wajiga la marinaa subag le wajiga la marinaa qofkiiba qof kale maba ahabano qofkaa ka siisi maaha aniga meelaha xafladaha dad badan oo aan garan jiray oo aan fahmi waaya jiro markii caadi yihiin aan fiiriyan alleleh meegabana waa ka qaydi de haliimo aad taqaanay baa qof kale dadano sii baranaysaa warkaa marka la baranay ha lambarka qorna lambarka markaa qoritido waca ilaadina magaci hore buu soo baxay ay marka waa kaasaa makeup ka saar waa inaan bulshada Soomaaliyeed especially gabdhaha inaa ugu faa'iideeyo rabaa inaa ugu faa'iideeyo hadda hoogaa adiga bil ee bar amala ku jira laakiin inta dawreeginaay way ka badantahay oo aad raadinaysiina bal YouTube ku soo biirto sax almost sanad mise way ka badantahayba sanad marka waxaa raajicinaysa qaabka u furi lahayd qaabka u furaayo waxaa ku bilaabayo like dadka hadhowtii mig soo dhaweyn doonaan mise waxaa waaye sida dad badan ku dhacday oo kaleeto inaad soo gashid maadana ka raja dhigaysaa wax badan adiga ka fikiraay marka go'aan ba iga noqotay last 2 months inaad furo waa furta marka haa waa furay okay in laga shaqeeyo YouTube wax fudud miya ama wax dhib badan waa wallahi qof walba horta waa si hadaadi fududeysa shay walba marka aad fududeysatid fudeydu ku noqonaya laakiin YouTube ka maadaama uu yahay dad inaa wax ka sugeysid ama dad inay ku soo bood gareeyaan oo subscribe ku saaraan hore ku wadaan ay ku xirantahay oogaa ma fududo taas ma fududo ha laakiin markii dhaho waxa qabsanaya ani kaligay oo go'aan ah marka dhaho waa qabsanaa laakiin dadkiya horta asxaabay erayadii oo hadda lagu waayahan cusub hadal suuqeedka dhan sharma boo hees ku soo qaaday YouTube ina YouTuber noqotid YouTube sameysatid cabsi waay wallahi dadare jeekada wax fudud baan caalamida YouTube ki waxa isku mid ah waxa loo yaqaan gymka aw gym dadka gymka la horta waxa isdii jir lacagta intee ka helaan waxay ka helaan koronto baxayo xusda calooshaad maalmaha uu soo weynaatay uu tagaa lacag u bixina hal bariyo taga cajarada xanuunayaan maalin labaad mu socdono lacagta dadkaasi ka faa'iidaan ba maalin qof cusub aad tago bilna ma dhigto dadka ka dhabeeya marka waa inta guuleysato jiimka bodigoodi iyo stylekooda dadka soo celiyo waa dadka ka dhabeeya YouTube kana qofka ka dhabeeyo waa qofkii u sabra u dhabar adeego oo muxuu ahaa sheeg waqti badan geliyo maanta 100 qof aad ku daawanayso hawlwalin haniyad jabin bari waa sii socone tartiib waxaa la gaaraa laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay shalay qof dhihi jiray alla YouTube keegii 100 qof lay fiirsata qof dhihi jiray waxaa daawanaysa 100 kun markaas wuxuu leeyahay maxay taa 100 ka kun maanta YouTube keegii hoos u dhacay adi ma abraada waa gaartay iimaanka kaasi tagaa dhunta laba taako ku noqonayso waa gaaray marka in dhunta laba taako ku noqoto waa gaaray maanta iimaankii leh maye waxa keenay mtaqaana shalay 100 ku qanacsanayd sax shalay 100 ku qanacsanayd maanta kuma qanacsanid kumanaan kuma qanacsanid 100 kun kuma qanacsanid way lak maxaa keenay waxay la mid tahay biilka maartay ha ya biilka ninkaaga wuxuu qaataa lacag yar oo $100 qaataa hayebo $100 oo biil ahaan ku siinaa waa ugu filan taa kan ilaa waa ku nooshaa alxamdulillaah habiyo ku tahay ninka $4 qaataa $4 farta ku gelina baahiyo ku hayso saashal aadmiid waa qasi dare mar walba baahidaad way sii midkii oo lagu baray waa sii badanay baahidaadasi kullama lacag ku zaaydo waa sii badanay baahidaada kullama fees uu ku soo kordhana baahidaada sii weynaanays dhuntada sii weynaanays cilada marka meesha ka jirta okay ya sax see loo xaliyaa marka ciladahaas sabar iyo dulqaad bis adiga dhinaca fiiska soomaali hadday ugu talagasho inay ku kala kiciyaan maanta
أدو عاف ما تقبلنا وقوالي كران وقف وقالنا كدي كران أدو فيونا أدو وقالنا عاف ما تقبلش كران حتى ده بقى وعاف ما تقبلت يقولي كران مركا يوتيوب فيوز وحول بو يوتيوب كسابسون بلشدة هو قامسة ولي بحد بلشدي وأمانة يا بلشدة صومالية بلشدة وحبرتي النقطي بلشدة وحفهمتي النقطي بلشدة حد ما أنت ولي لكن دليل عيدين هاي المرك أن تكيري وده صار يدورو بقول كيف بقول ومرك وحيرة عيدن كه استعد صدى ما استفتان حتى دنيعي أو قرب سنتي قرب استاجي فيوسكي كلا كعسكي دل يرادة دير قلنتي انت صو دن تجا عيدن وده صار أي لكن وحيد كه استع قف كحن دير قلين إنسان أو قف كيف يعنى عدن دير قلينين انت صير عيدن كه استع ده كه ونعكسن إن دير قلسان dadka xunna inaad tusisan inuu qof xun yahay si uu wanaagsanaado qaladkiisa idinka tusi karo intaas ay idinka sugooya maalinta inta sameysiin way idin sugaa inta ina idin amaano bulshada Soomaaliyeed ka dhigta haddii jirto ko marka 2014 iyo 15 iyo 16 dadka YouTube ka marka si soo galgalaan waxay dhig jireen subscribe meesha gudda la taabta gambeerka la taabta marka dad ka eliri haddii laakiin qof kasta hadda qoy way qana ماشي لقى سعره تيك توك حق إبرتي هو كسايا. معه إيش هو يمكن والدين تقارب قير الله سيء. أي حد السوشيال ميديا نظارة حتى ما نظارة. والله. قبل أصحابي ذكي ما أنت إذا هذا هو يدي واكنا تيك توك هذا ما أنت سانك عنده تاجي. إن إن لا تجي لا أربعي بركة أصحابته. ولا شيء لو دي تجربه وا مخي لا تقف بس كعادي بو كنت ما قش على كفوزي ها والله وظهر مري واحد بدنا اللي فهمي لكن بره بلشده وحي كو خرنت هاي سا ادي اسك دغتي ادي قف انا اكسن اسك دغي كرو ادي قف عن اسك دغي كرو ادي وها ولا قنيسد ولا قو لكن بلشده دي سوماليه مره هوري ماتيد عادي اسك دغي قف وانا اكسن او قدايشن مودن نقو لكن لو قلت لك جرينا وحشه ولاخت بجيك لا تدري تقول لي بعدين ما كوزي ساس وحاول اغني سيد ولا قو وحكوزا نورش هذا كوكاكا بريف السيجاره قولي ودي قولي ودي وحادي تاي بريف السيجاره برشد على الله ورماني وحي لكن كوديشن مدن وبرشد هذي اوتا لك شيء لو ذاك xirfad soomaaliyeed ina bulshadaada la wadaagtid laakiin waayaan maxaan u badan qashay wixii gaarka ahaa ayaa banaanka loo yaalo wixii gaarka ah qarsada wixii na bareefsiga gudaha gasha bareefsiyeesha wax bareefs leedahay mujjiro ma fahantaa dagaalan diyaar loo wadiyay ma aqaan meel loo socday ee walaashay channelkeeda ee kaliya barnaamijkan waxa uu talagalay inay ugu la weeliso ee maalin waxa dhici doono wareysi ay idinka qaadi doono channel kede u bulaalo iyada ay bulaasho magaceedo u bulaalo wax badan ay hormar sameeyso maalinta sawireys idin kaga qaadi doona faarka wareysiga ku jira maalinta soo qabta markay kala kacdo ya waan iska qabtan badanahay channel kedana ha loo kala kiciyo subscribe ha loo saaro ha loo share gareeyo waxay u baahan tahay garab istaagina waxay halkan u soo fariisatay وإن فميلي حساب ورك أي وقت لقى طوي سلامته لكن دم يهاي برامج بدنه ولا شيء نقلة كيف قلي دونتا وأنا نفتر كأن حوجا بورك اسك جفير بنا كورنتو كورنتو وح بدن وصو ذا بورك اسك جفير با حلو قاتو رواية فيلمان جالن جيو وحياه بدن معناها أنت بلوك وكل عنده وهي حتى أن قدوم وايو بری ما قبلا دارم، من تو آن عافمت قبلا ایار رباعی نبرم، میشه پدر بلش دیدی، حرف داد پدر نیود دوغن وریله داد کیو کسایان، مرک حرف دی یکی اینا قار کمیده ایدی سوپن دیگر وان، چه علاه دوان، محله ده هاگو دمیتی. محله های امت سومالیت میلو باجوکتان جنرال کاسیت این دیشو کلا کیو، او حکر دای مگه ای کرلو کاسیت ولار کن شگی با. oo maxaa ku raadahay qof walba di wax kulba aha aniga faa'iido ii tahay yani subscribe inuu maanta qof saas ugu dhufto lacag lagu qaadanayso ma marka inuu saaro wax weyn ma ahan intaas uu nagu caawiya leenahay subscribe ka lacag ma ahay suudina he waayo mobile ka adima ii gaday internet ka adima ii furay ku taalay meel aan u fikiraysan le subscribe kaliya lama ahay views ka hata ها هذا كلا كي ولا ليال دلنت سوماليات إيه سو كريسو
garab istaaga yaanan muxuu aayisha lan iyo jibinin moral support u sameeya tan iyo inta barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doono anigu walaashay sucaad waxaa idin leenahay sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.